مانتا وا حفلة دي قرنكا اللي قفر ايي ديوان قلنت عود بحياشا انا بو حقا يقول ما هو دي ارسان نهاي كوحي ديوان قلنت رو حي جوغان يا كوميشن ارسكي باركا ميدي بو حي جوغان قبلا ساعدنا نيمك مانتا جوغنو دمان قوبها ديوان قلنت اي كدع عيسو دمان وحي جوغا اذا ما دي قرنكا oo biliska iyo ciidanka military go ay iska kaashanayaan ba dhamaan goobaha joogan laakiin degmadaas waa inuu sheego waxaan ku darnay systemka qaab cusub oo marka la yiraahdo degme heblaad joogta ay soo baxayso option ama fursadihii degmadaas intii goob doorasho ee hoos imaneysay oo dadan qofku oranayaan waxa dhaw waxaan ka codeynayaa meel hebla كوميشن كادورو شوين كاسومالي لانا يا مغالا هرجيسة كادا فري حفلة دا ديبو فريستا ديوان جلين تعود بحياشا لبضا كوني لبيا لباتنكا إلى لبضا كوني صدحيا لباتنكا مناسبة دا ديبو فريستا ديوان جلين تعود بحياشا وحكا سو غيب غلاي مسؤولين تا كوميشن كادورو شوين كاسومالي لان مسؤولين كاسوتا صدح دا حسب قران يورودا سياسة دا iyo masuuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horeen waxa madashaasi ka hadlay Xuseen Cabdi Cali Cabdi Aziz Xirsi Warsame Ahmed Yusuf Maxamed iyo Fadumo Ismaaciil Cabdi oo dhammaantood ka mid ah commissionka doorashooyinka Soomaaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yiraahdeen diiwaangelinta aynu galeynaa waxa yaran doonta laba waji wajiga koobaad oo ah شانية طبعا عشوة اي كسو عندو انتو دل كدهان يووشي غالبادو اه شانية طبعا عشوة اي كسو عندو انتو قوبو معاين ووكو يالا حروما سدح يالا باتن كدك مدورشو ايو حدودها دل كتموريد سومال ما انتوا حفلة دي قرنكا اللو قفر ايي ديوان قلنت عود بحياشا ana waxa hadda ay u dhamaawaan diyaarsanahay kooxii diwaan gelintii waxay joogan iyo commissioneriski barka midba waxay joogan gobolada kala intayada joogtaana maanta aan kala bixi doonaa kaliya taa waxaan idin ku codsanaynaa in meel lagu soo wada jeesto sidii ay diwaan gelintii noogu dhici lahayd si nabdoon oo xasiloon dadkeenu isku wada diwaan gelin lahayn een hadda diwaan gelintan hadda aynu wadno waxaanu diwaan gelinaynaa qof kasta oo aan hore isu diwaan gelin isagoo qaan gaar ahaa oo shuruudihii diwaan gelinta la buuxiyay laakiin aan hore isu diwaan gelin sababtay doonta ha ku sababto hadda way diwaan gelinna waxa kale oo aan diwaan gelinna qof kasta oo qaan gaaray muddadii ka dambeysay diwaan gelintii u dambeysay waa 2022 2022 muddada ka dambeysay dadkii qaan gaaray iyagana weyn diwaan gelinayna waxa kale oo diwaan gelinayna qof kasta oo hore isu diwaan geliyay hal mar wax ka badan taas oo iyaduna sababtay in kaarkiisi codbixintu uu ka gubto waayo qofka hadduu hal mar wax ka badan isdiwaan geliyo kaarkiisa uu waayaa dadkii arintaasi ku dhacday iyagana hadda waxaanu u siinaynaa fursad inay dib isu diwaan geliyaan waxa kale oo diwaan gelinayna qof kasta oo kaarkiisi codbixinta ee diiwaangelintii 2016 2020 aan qaadan kaarkiisi kuwaas nimanka waxay xaq u leeyihiin inay hadda iswada diiwaan geliyaan waxa kale oo jira diiwaangelintii u dambeysay oo iyana la diiwaan gelinayaa dad baa jira la siiyay shahaadooyin ku meel gaar ah kuwaas nimanka waraaqihii hadii uu hayo iyo hadii ay ka lumeenba hadda iyagana dib baa loo wada diiwaan gelinayaa qof kasta oo warqada haysta waxa iyagana fursad la siinayaa oo iyagana loo sameynayaa kaar bedel qof kasta oo doonaya in uu ka lumi kaarkiisi hore iyagana fursad loo siinayaa in iyagana kaar bedel loo sameeyo waxa kale oo nimanka iyagana fursad siinay dadka deegaankoodi degmada doorashadoodii hore ka guuray ee degmada doorasho cusub u guuray in iyagana beddel loo sameeyo oo degmada u hadda degay degmada doorashada cusub lagu diiwaan geliyo anigu waxaan ka hadlayaa inuu istaagay hal qodob oo ah cabashada faraha badan ee noogaga timid goobaha
goobaha waxa sameeyay ee commission-kii shanaad waxaan ku saleeyeen 150 goobood bay sameeyeen 16 waxay ugu dareen gobolada bariga ee aanay ka dhicin diiwaangelintu halkaas 172 baan ugu nimid marka anigu waxaan ku darnay 4 goobood marka aan eegnay reeshiyada ay ku qaybiyeen waxay ahayd 110 oo hal laga qaadanayo 17 goobood ba hal in 176 ayay markaa noqotay tiradii isku geynta marka anagu solution-ka aanu sameeyna bacdamaa ay tiradu yartay waxa weeye halkan hadii ay dadku ku badan yihiin goobta sanduuqu ku qoray goobta diiwaangelintu ay ku qoran tahay marka ay dadku ku yar yihiin in flexible la sameeyo oo sanduuqa loo rari karo halka dadku ku badan yihiin hadii laba meelood oo kala fog hal sanduuq ka dhaxeeyo oo 3 cisho oo la yaa in laba loo kala jibiyo 15 mid la dhigo 15 ka kala la siiyo meelaha ay 15 ka oolayso meelaha ay 15 ka oolaysana in loo kala jibiyo laba intaas aanu solution ku keenay meel diiwaangelin ka socoto oo dadkii kayuu ku jirana hadday 15 ka tahay iyo hadday bisha tahayba laga qaadi maayo macnaheedu waxa weeye ma aha 15 ku dhaad leedihiin diiwaangelinta dadkiina waa socdaa hal laga wareejiyo taasina suurtagali mayso macnaha waxa loo kala wareejinayaa waxa weeye meeshii diiwaangelintii cod bixiyayaa ee diiwaangeliyayaashii ka yaraadeen laakiin aan waqti inaanu inagaga wanin darteed loo wareejin karo meel kale oo magaalaysaayeen dad joogo dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada siciid mire giire ayay uguna madashaasi ka hadlay waxaana ay si qoto dheer u faahfaahiyeen diiwaan gelinta codbixiyaasha waa marka ugu horeysa waxaan ku aamanayaa commission-ka qaranka diyaarinta muddada gaaban ee xafiiska fadhiyeen ee diiwaan gelintana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waana inta ay qaranka u xilsaarayaan waxaan ula soconnaa diiwaangelintii sanadkii hore iyo diiwaangelintan maanta labaduba waxaa laga maamulayaa oo ay ka baxayaan miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda somaliland wasaaradda daakhiliga oo stakeholder-ka ugu weynee kala shaqeeya arrimaha doorashada oo kaashada wasaaradda gaashaandhigga xagga amniga dhammaan taliyayaasha ciidamadana way la shireen oo waan la kulminay saacaddanaynu iminka maanta joogno dhammaan goobaha diiwaangelinta ay ka dhacayso dhammaan waxa jooga ciidamadii qaranka oo biliiska iyo ciidanka militarigu ay iska kaashanayaan baa dhammaan goobaha joogan goobana waxaa u jooga ciidamada gurmadka u noqon karaya haddii ay goobahaas wax dhibaatay ka timaado ama haddii wax kale oo laga dareemo nabadgelyaduna si fiican bay halkaa uga ayay nagu soconaysaa sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku booriyo muwaadiniinta reer Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay isdiiwaan geliyaan aad baan u mahadnaqayaa guddida doorashooyinka qaranka muddo yare 19 ay qabteen runtii waan ku hambalyeynayaa siday nagu sharxeen waxaan kaloo ku hambalyeynayaa inay ka fekereen maadaama ay duruufo jiraan oo dadku isu tallaabayaan oo xuduudo u tallaabayaan inay ka dabageeyaan sanaduuqdii si fursaddaas loo helo ayna adag tahay dadkiin dib loogu soo celiyo degmadoodii guud ahaan gobolada Soomaaliya oo dhan way wada guurguureen sabisha gobolada Barigu waxaan marka rabaa runtaas inaan runtii guddida doorashada ugu hambalyeeyo waa garsoorayaal laga rabo shaqadaas sida ay u wadaan inay u sii wadaan idama lanaa u dhammaystiran insha allah bismillaahi kariim waxaan rabaa inaan tilmaamo muwaadiniintu maanta ma taagna xisbigee iyo ururkee la qabanaya maanta waxay taagan tahay muwaadinku inuu kaarkiisii helo si gaar a waxaan rabaa inaan uga codsado muwaadiniinta gobolada Bari oo aynu ognahay gobolada qaarkood inaanay diiwaangelin fiican gelin inay ka faa'idaystaan fursadda si ay hadhowto go-aanka siyaasiga ee qarankan uga qayb qaataan ugu dambeyn guddoomiyaha guddiga doorashooyinka somaliland muuse xasan yuusuf ayaa fariin u diray bulshada somaliland inay ka faa'idaystaan waqtiga diiwaangelinta diiwaangelintu waxa weeye waa qodob dastuuriya waa wax uu xaq u leeyahay muwaadinku oo u baahan inuu ka wada shaqeyno waxa aan aad iyo aad u sii taabanayaa hawshan aynu wadno ee bisha soconaysa waxaa ku xigi doonta kaar qaybashadii ama kaar qaybintii oo ka muhiimsan diiwaangelinta sababta ugu muhiimsanta waxa weeye maanta dhaqaale hadday tahay amni hadday tahay qorshe hadday tahay inagoo intaas oo dhan samaynay oo dadaalkaas oo dhan gelinay
هدي مواد كار كي قادم وايو وخسارة وين أنا قد عكرا مرة واحد نوبة عن هاي دردر جلنتا يشوف ذيك يا وقتك أي نقلنا إنه نمك دت كدوان قلنا وإن لقل يلا بالله بكت سيد دت كارك وقادم العين وحكروا عن حسوسنا يا موادنينتا أما عن دوني يا إنا كوع يجلسان دق ماذا وسك دوان قلنا يا أما قابطة وسك دوان قلنا يو قفكو إسقى أيا أشيء يا شغالها هدو قابطة وكعذين يا دق ماذاس معناه ذو ماها هل كا وسك دوان قليي إنه خاصة بتحي إنه كعذين يو لكن دق ماذاس وإنه شغو وحن كدرنا السيستم كقاب عصب ومركا لي يرهدو دق مهبلات شوكتا أي صوب حي صو أوبشن أما فرصته دقمداس إنتي قب دورشة هوس إماني سي ودرنا قفك أورنا يانو هدو حنك عضينا يا ميل هبلا كار كيسنا أيو غرنان دونتو هلك أوك عضينا يا سي آن إدتك يسو أورنن قرشي بري يورا لوس عنشرا يا ها هلك آد اسكد ديوان قلسيد باد كعضينا سي هدو أرنتاسي وآد ياد ياد بمهيم التهي إن لفهمو سببتا أنو حدودها قوبها حدودها أن وصل من صدق عشر حوية وحنو أجنة يدت كينون يدت جوراي يهين ومحوها دت بدني أي مرك قار مدام أو أبارة يد دكان أي شران أي كبح سين حد حد كسومالي لنا فرصة بان وصل نقوبها حدودك إن أي صدق عشر يهين مركا صدق عشر وفرصة آديات قاروة ووقت إن غفلا وإن غبضا إن أينو إسكت دوان قلينو مركا وحنو باعنا هاي إن أينو قرشاها يقابكا أينو دوان قلينتن أينو وچهنو حمسة حيد ورق الانتافكو سوماليقى سي بي اي تي في هرقيزة واو أسبوع كيسو في عيسا حيو ماتكيش يا سماع ما شاء الله سيح معاك كوش بصي واحد كوش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa